السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواده كبعية software على بعض كبارتين كرسوين كل دوان كورس كاني كويك بوك 2016 ايا نو سعودي قيب تيسي لباد اي سيرفيسيس كا عشر كنو حنقوني عشر كيني شاناد قيب تيسي سيرفيسيس كا عشر كاني وعشر هو داكسن وفضود وحكا لدونا سيلس اون بارشل مكا او سيلس اون بارشل وحلو يقانا مكا عاد قف ادقو قبتيد ادقو qayb kamida lacagtii ku qadimo qaybta kalena uu deen kaga qaato baa loo yaqaan barshan marka qaabki aad u duwan gal lehed baan ku qaadanaa dhinaca practical ka naga la daawada dhinaca programka marka aan soo furno marka ugu horeysa marka lacagtii qayb nuxsiye qaybna aad deen laga qaato waxa tagaysa marka ugu horeysa customer create invoice basically anshaasha denwenisis to customer ka kaga qaato baa ka qoysa kasoo qaadan soo furto xuseed saciid baba adeegu qabtay haka waxa uu qoraysa item code ka waxa uu qoraysa adeegga aad qabatay ka soo qaad mobile baan u hagaajiyay waxa ka qaaday $10 oo kale mobile kimi kan hagaajinay $10 tumankii ka soo qaad shan buu qadimay shan deemay qaatay marka waxa sameeyaysa halka ay ishaayay baa soo furaysa then add new baa tagaysa tan halka waxa ka dooranaysa payment halkaan waxa uu qoraysa payment halkaan waxa ka dooranaysa cash baad ka dooranay then okay baad dhahaysaa okay materi halkaas aad qoraysaa lacagtii ku qadimi ka soo qaad shan dollar bii qadimi shan dollar na cash baa ku yeelanay waka ee haddana muxuu yahay halka total ku xadgudub kaysaa shan dollar shan toban baa lagu lahaa shan dollar waa laga jaray shan dollar buu isiiyay shanna waa lagu leeyahay safe and close baan dhahayaa haddii saasaan ku qabtay aan reportkayga ka eego inuu lacagtiisi soo gashay lacagtaasi way soo gashay waka hadda boosi fan $7 buu ahaa $7 waxa iga soo gashay hadaan ku sii dhufto bareeg $5 waxa iga soo gashay account receivable marka intaasan ku soo gabagabeynayna casharkayna asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.